Ulan kapriyeyi! Burası nasıl mahalliyok? Ulan mahalliyok ne kadar mısın? Ama haku kapta da da turup girmeyin. Tabar kaka mı hapisi de ta? Vahba! Yuttus! Makeup kay gao! La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bu makeup basa hukuk kaylesi. Bunda Aysa'yı garemi ücünü satacağız bunu. Yuttuğun ya bası! İlesi de ben gidip bitmediğin ne şey? Yürüyorum Rıbbek abi diyeyim ha! Suyu önü kuru gibi çatka! Kuru gibi çatka oku kamartın sen Rıbbek abi! Stop! Makeup kaygi ani av! Kana kalmış deli sonra kalasın bir deneyim. Yürüyorum İslam terisi de ulanlı. Vavvalaş! Makeup kaygi av! Vavvavvavvavv! Ne kadar bu hem? Hatta anı insan kuru şey gibi duniyi. Bir an makeup kaygı bir şey. Ha vallahi bu nabiyle kuru şey gibi duniyi. Marka batıp kalkın mersiti. Bisat bolu ekata. İmi kankırtay. İdin kakadın makeup geygi. Ya! Yere şuga! Nasıl sır uydun lan? Ay onu! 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 Ömrün! Habibi bana makeup atkı kuruh balıntay. Habibin anne, habibin anana. Ma duruha saati ya bu gadeba. هذا الكومة ديرانة صوصر واتقران ساكو يالي حبيبي لا هاقا كعب صوي دا جات كي كان ساقال لاب مي شالي اللي احنا كين جوكتي؟ وين برجيني؟ سدي دينا؟ وين برجيني؟ ساقال كينا؟ وين برجيني؟ حبيبي إيدا جيسو وين نعي يانو بيين تان قوشا يقوي لا إميكا لكن إميكا كاقا كعا يانيكو وأكت هيما ولالكا هورتا هالكي كي تالو أما قلبي جيسا سيدي أقوي تاي إنتو عطابو عطانك ها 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 إيدا حبيبي شلت ولو حصان سما مركا بحدي ولا الكا مسوي ذاتي مودي تعنا اخر كتشوك انت وحان لك المون حريف كيو مخزن كينو كردد قال يا مركا خاو سوما لك المي يساقيو ميك اب كاقي هذا ميك اب كاقي لصو بحيا waxaan ku doodoonaba maatan gacanta kugu dhigay daayaraantii uma sanna ilaahay ba ilaahay yaa allah waad garanaysaa cabdaanku xagga uu iga taagan yahay xagga uu igaga jirana waad garanaysaa ilaahow kii cadaada maanta naga dhig kan hadduuna caddayn waayo waan ka hadhayna iwad iwad kaniifku la galay xabiibi kaniifka ituu miyaaradii la hor istaagay ayuu isku dabooqay Dib. Maxay ugu taalaa? Maxay ugu taalaa? Iminkuna soo taagan yahay marsan yahay. Waxba uma tirin doon. Waa digaar. Allah naxdi, Allah naxdi. Waxba naguma biirin be. Isagana waan dhegeysanayaa wuxuu leeyahay. Ayaa nin fasaxday xabiibi, chatkaygan sagayr noqday. نوامة مرشوك شوك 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 برتها أكد دقاقي برتها أكد دقاقي واقص الشي واسكا سعنس نعيشوني سيد مركا كوبا دورت وحر الجنة إن حلقة دمان تأكيش أوتكو مبسوطين أوتكو جيبوتين أوتكو غلخشين أوتكو دوخدين أوتكو مرقامتين هاي بس دينك عاموس أيوم المو والنا hatta ba muhiimadu inta qosoloon lagu joojiyo ma ahay walaalayaal waa inaan isbaraarujino on ilmi iswedaas waa sidaa darteed waxaynu musalsalkan ugu tala galnay in aynu ka difaacno hablaheena walaalka foosha xun leelo geysanay maanta waxaan aragti guud saarayna caqabadihii iyo mashaakilkii soo waajahay gudniintii hablaha caqabadahaas oo u sii kala baxa saddex kow qofkii caadaadkan falayay oo ka haysta turjumad been ah diintii laba cadaadiskii bulshada oo kule haddii gabadhan caadada la marin guur kuma habboona saddex
caadadan xun oo dhaqankii soo dhex marayso oo lagu leeyahay waxaana amray dhaqankeeni haddaba walaalayaal aynu isku duubnaano oon ilaashanno hablihiina.